mida joognay horta waxa weeye sidaa uu idiin sheegay wariyuhu waxaa iska leh casuumaddan wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska oo u qabatay abwaaniintii saddexda xusbi qaran maalintii dhaweyto ka shaqeeyey oo ah dhaqankeennii halkii loo noqon jiray ee marjaca ahaa marka waa mahadcelin inkastoo wasiirku hadallada badan inta badan leeyahay waan uga bixi doono iyo bara saabkuba marada jeex cabdillaahi jibriil gaahnuug marka anigu waan furay un waxaan idinleeyay soo dhawaada waana mahadsantihiin waxaan doonayaa anigu maanta dee afka agwaanadii wakuwa jooga inoo sheegi doono farinta sidaan iyo wasaaraddu niyada sheegi doonta laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay inkastoo tirada wasaaradaha badan had iyo jeer nacaba inuu markii kooaad soo taago wasaarad uu dhaqanku magaceeda ugu horeeyo wasaaraddii dhaqanka iyo wax kala shiraacay waxaan umalaynayaa inay tahay dhaqanka arrinkaas inay guul weyn u tahay marka wasiir khabar aada iyo aad baan ugu mahadceliyaa boqolkiiba boqolinu dareemay inuu maaragtay dhamartaqaadkan fidiyo wixii kale ku saabsan dee arrimaha halka loo jooga iyo waxaanu doonayaa cidda afkeedana aad iyo aad baa mahadsanta salaam alaykum waa runtii anigoo ka wakiila odayaasha xafladda loo sameeyey ee aruntii hormoodkii iyo haldoorkii abwaaniinta inta af soomaaliga ku hadasha uu ilaahay haddaynu nahay somalilan imiga ilaahay weliba hiba gaara inoo siiyey inaynu kuwii u curatanaa ay maanta agteenna wada fadhiyaan oo maanta meel kastoo af soomaaliya lagaga hadlaba ay caan ku yihiinoo la yaqaano ma jiro gobol af soomaaliya lagaga hadlo ama dowladda sida jabuuti oo kale soomaaliya muxuu ahaa kalalka shanaad aynu jaarka nahay oo intaasoo kale abwaan oo caana nasiib hesha deeqaha ilaahay inoogu deeqay haddaynu soomaalilan nahay ayay ka mid tahay oo aynu linoga bahan ilahay ku mahadmaqno ayaanan ka hadlayay soomaalilan hibooyinka ilaahay siiyey baan mid ka mid oo soo qaadoon dadka kale wax ma dheerini ilaahay wuxuu ummaddeenna siiyey oday samatalisa iyo shicib dhaga ay ku maqlaan leh maanta waxaan ku darayaa ilaahay wuxuu ina siiyey abwaaniin samatalisa iyo madaxdooda maqasha aniga way ii yeedheeno in waxay ilaahde maxamedow aad ma abwaanadaad ka mid tahay waa darajo iyo tamar dilaysiyaanna waan xambaarto waa sitaa waxaanu soo qabannay howlo runtii markii hore aanaan filaynba inaysaan noogu sahlanaan doonaan saddexda hogaamiye ee saddexda xisbi oo musharaxiinta ayaan jecelay halkan anoo ku hadlaya afka abwaaniinta inaan umahadnaqo oona maqlay matiqaadkan u fidanay oo ogeydayn halkay isugu yimaadeenna waxaan u mahadnaqayaa odayaasha commissionka qaranka iyana oo iyana noo fadhiistay oo iyana waxa aanu ula tagnay naga maqlay guurjiga oo saasi lag noo ixtiraamay iyana anuu odayaasha ka wakiila waxaan leeyahay waanu idinka filaynay waana guurjigaygabaa jeenay asaa noo maqashaan shicibka oo iyana intaa nala garab taagnaa hiil iyo hooba oo lahaa halkii ka sii wada oo na dhiri gelinayana waxaan leenahay awalba waan idinka filaynay waxaanu ahayn walaalihiina oo idin madaxa idinna shicibkaygaba ahaydeen inaad na maqlaysaanna waawey madashan hadda quruxda badanaa naga marti qaadeenna laba eray baan ka odhanaya waxaa la yidhi nin weyn rag waaweyn meelay isugu yimaadaan waa lagu dhergaa nin adeerkay muuse cali furo eel maadeer ahaaye oo beri sahana oo sahankii ku soo xiiqay ayaa maalin isagoo haraadan oo gaajaysan oo dhowr cisadeed markaa sahan ku jiray ayaa wuxuu ku soo baxay reer ducaystay oo hilban laysla dhacayo waxba muu su-aalin afartii u sokaysay intuu iskala fadhiisto tooraydiisa la soo baxo hilibkiino dhinaca kaga qabta markuu dhergay ee uu fandhicashay ayuu waan yaalan ducada lama aqbaliye waa tanoodtan mid la aqbalay weeye maxaa ducada loo dhigay markaasee nin weyn oo hebel hebel la odhan jiray oo lagu baahay ayaa baxay oo xalay dhintay intuu qosl dhumaanaan garan nin weyn geeridiisa waa waxtar geeridiisana waxtar bu nin weyn geeridiisuna waa waxtar hortayda kaba hali maayo haddaa abwaaniinta tiin meelba saasaa naloo sidaa naloo qaadayaa wasiirka khabar waxaan leeyahay intaadaad waayeel ku tahay waad nasiib badan tahay haddaad intaasoo nin iyo weliba qaar kaloo badan heshay shicibka inta af soomaaliya ku hadasho o dhan somalilan waa ammaano weynoo lagu dhiibay odayaashaasi xil baa ka wada saaran shicibka soomaaliya o dhan daryeelkooda waxaa haysata
وحبابان باي اقوران شعب كودا ميساد مرتبة هيسوه دي با كبحايا ميساد مرتبة دردارن كودي با كمق ليسا يا غيرار كودي انا قودنا وادركتا سي ويقه انا قودنا وادركتا سي حقو دي قول هيلي لهايين ايا اللقار رباين دي قنتتو دردنطي بحضا يدن صحافة دانو حاليا يعني هل كان تاقن كواسي والله إشكال نكون جورا هادين صحفيين تنا، وين نقدرنا، وين نحترمنا، وين الحق وبقطنا، وين ينام بدلين وحيلهنا، من نوع كجب حياة وحلاه، ما أنا قاعد وحنون لي، مسني نجم ذي وحيله، أنا قاعد وحنون لهنا واقع كسب بحي، ورر كام جدجة أبوانة، هدي سأنا قال سلمت حكلي جي تاعو. يا وراي أنا أقوله والسلام عليكم ورحمة الله. هذا الحيس كي بقنك هذا الحاج يوسف أياسنك حليل كعالم جا يدرس أحمد حبين بهذا أبوان ندى صحافة دا برس سابق عسبة قبل كمرد الشيخ مستر برالي وحنيد نقول سلام يا سلام تسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام حديث كني بقولها عليه الصلاة والسلام قوم كما كل من مال هدي آني كسل لي النبي عليه الصلاة والسلام إلى هنا آني حسن نقصان بوجسكم مركا إلى هنا وين حسننا سبحانه وتعالى نبي الله محمد وين كسل لنا صلى الله عليه وسلم تسمى ذا شو بركوده أنت وحر على دوا مهندق وسيرك وسارد دردقة قيادة الحيسك يا جاسم كيسة يو سوق من قابي حفلة دمنا أحسن وين إما موسك لي أبو النذا ودن كينا جمهورية سومال لا يكون موسيين iyagoo uga mahad celinaya hawshii cusulayd ee ay ka galeen maalintii dhaweeyto asxaabta qaranka isoo dhaweyntooda waa ay ku guuleysteen iyadoo lagu maamusayo bahda dhaqankana ay ka soo galayaan wasaaradda ayaa xafladu daarantahay marka mahadna qoomba meesha maanta ka furan iyo soo dhaweyn abwaan soo dhawaada wasiir wad ku mahadsantay adiga iyo saraakiisha sarsare ee wasaaradda abwaanada kulli isku cusmino aniga iyo Idris Axmed Xilmo Dhiyaas baran noo in badan baan London iyo ku soo dhaweyno aanu Heathrow Airport iyadoo ay dhaxan iyo baraf tahay aanu kaga hortagnay laakiin maanta waxa kaga duwan tahay een xaflada ay dhigayeen waanu ka qayb galay laakiin maanta qad aanu la yeelanay marka si gaar ah ino taabanaysa maanta aad iyo aad baa u mahadsantahay abwaanka raxmatullahi wa barakatuh Allahu rabbul alamin wa salaatu wa salaamu ala rasuulillahi sallallahu alayhi wa sallam sirka wasaaradda tacliinta iyo dhaqanka sirka wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka aan agaasimka xiriirka caalamiga ah Idris aan Mujahid Yusuf Gogoye abwaanada qiimaha badan ee halkan fadhiya ee maanta aynu midahoodii aynu dugsanayno aan bahda saxaafada dhalinyarta xildhibaanka golaha deegaanka xildhibaan mubaarak abdulmalow aan dhamaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aan ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala isugu keenay goobkan sharafta leh ee casuumadda waxaan uga mahadnaqaynaa wasiirka iyo bahdiisa casuumadda ay ku maamuuseen abwaanada maanta aan gartay ee dejiyey ee maanta sawirhii inagu kacsanaa ee xagga siyaasadda inaga kacsanaa runtii saddexda xisbiba dhexdhigay heshiiska iyo muwaafaqada iyo wanaaga aan ku maamusay hadaan ugu mahadnaqaynaa abwaanadana waxaan leenahay abu aad iyo aad baa u mahadsantihiin marinkiina ahaa waxaa la odhan jiray waa xiddi godkiisii helay yacni qofku markuu arrinka uu leeyahay uu garto ee uu qabto ee uu u dhaqaaqo ee uu dhabaradeego waxa weeyaan xiddi godkiisii helay waxa weeyaan garasho ilaahay idinku manaystay aad iyo aad baa la idinku mahadnaqayaa dhammaan ummadda reer Soomaaliland ummaddii ku kala furateen aad iyo aad baa mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi kulleyba maanta kulankeenani waa bilowo waa kulan isbarasho sidii horeba loo sheegayna waa idinka mahadcelinaynaa wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska bada saabka xubnaha golaha deegaanka iyo intii kale ee soo qaban qaabisay Idris oo ahaa isku xirkii annaga iyo wasaaradda guud ahaantiinba way idinka mahadcelinaynaa kulankana maanta noo samayseen
وانا دي اسبرشنا انو تهي او مر هدا ان كنا وسار عصب تهين انغونا يمكن هاول كو جيرانا اسبرشنا وا انو تهي مركا هورتا وحانا انغو حاضرين دونا بل اودياشا ان مغعيدودا انت كتاغيا نكا كلي كوفيدس يا مرايده سيتا محمد عثمان محمد ديرا ليهدا وانا نسغنا ابوانا ولا عبد الرحمن ديرا تقانينا وا ولالو ان موسى علي فرور ايا كو خيغا in kulay marka wareysa in qadadan amartaqaadkan waxaan uga dalnahayno in aanu idinku mahadnaqno hawshi weyneed ee qabateen oo ahayd hawl inta badan abwaanadu ay taariikh ahaan ay markastaba ay hormood ka ahaan jireen waxaan xusuustaa in faarax nur maru laba jilbihii in oo wax isku hayay heshiisiinayay oo lahaa ana mudan ana mid ku dheer le hormar maayo wax maayo ka dhacay maalintii hore wax ku soo gabagabeeyay bal maru maayo masuul dhacay maanta kala hoyda buu yiri marka waxaan uga jeedaa in dad badan isku rogman jiray ba gabal uu kala kaxayn jiray oo sharaf ahayd maantana maadaama aad soo celiseen milkihii uu lahaa dhaqanku iyo gabayadu iyo dee hormoodkii ay ka ahaayeen ee aanay daawan jirin waxyaalaha dhacaya maadaama aad soo celiseen kolley sharaf badan baan ayay idin tahay ummadda hore Soomaaliana ay idinku haysaa dhaqanka kolley maalintii ugu horreysay la magacaabay baa suuqa wax la soo geliyey in malaha dhaqanku waxbuu diiday wax wasaasa marna horta afkayga lagama hayo qofka diidaana qof jiraba ma aha horta qof jira ma aha in waayo dhaqanku waa nolosheenii waa waxaan ku faanaynay waa waxa aynu halkaa ku soo gaarnay taariikhda aynu dhaqankee leenahayna dadka leh caalamka leh maaha dad waa wax yar bay noqonayaan markaasi in waxyaalo badan oo ilaa imika dad badan oo adduunka ilbax sheeganaya aanay lahayn ayaanu leenahay oo aan maxaaday ay noqotay inaanu noqono dad in lagu soo hirto in horumar maxaaday ku gaadha de waxyaalaha idin sheegay haday nabadaynta noqoto hadday ise bulshadu ay u wada nooshahay ay noqoto in macaamilada dhaqanku waa wax ballaaran de oo aan ahayn in yaroo kooban aan ahayn ilaa xeerarkii baa soo gelaya ilaa say dadku dharkii baa soo gelaya weelkii baa soo gelaya wax walba way soo gelaya waad ogtihiin marka dhaqan lagu faano ayaan lahayn dhaqan laga faano meenaan marna meenaan yeelan taana waan ku faalinaa shaala dhaqanka in abwaaninta oo kulli anuu taa qoys ahaan iyo dad in aanu dad badan oo gabya iyo aanu ka soo jeedo kulliba oo in oo aan aad ugu badanahay haddana ay jirtabada macaa qoyskayga dad gabyaaba ay jiraan in waxaan leeyahay waxaan geed dheer iyo mid gaabanba insha allah u fuuli doonaa haddii ilaahay ka dhigo in bal sidii loo soo celin lahaa haybadii ay lahaayeen abwaanada soomaaliyeed waayo maanta in marka laga hadlayo dee qiimeyntoodii halkii bari ay taagnaan jireen maanta ma taagna marka waxay noqonaysaa in ummadda soomaaliland ay ka hawlgasho oo xukuumad ahaan laga hawlgalo sidii kor loo qaadi lahaa qiimihii oo dad kale loo bari lahaa qiimaha ay leeyihiin abwaanada Soomaaliyeed iyo dadka u halgama dhaqankuba taasna waan ka hawlgeli doonaa insha Allah.